كابتن وعن كوفا فاهين دورنا صاحب يالبلاها برقدر مرصدة يحواد لي او قدبين كو يشيه دقال كال شباب كونا دواقي اسبهيسي كاننا كوحد على الشباب حد دبا محاي كان ديكان تاين بلاها او قدتون كوين اي دقاه قلقدود مدوك ايران ان اي اسبهيتي سميستان او كاننا على الشباب ومحايسي سغابتا بيشا ابقال اسبهيسي يعني قايبكا قنن قوي دي ما داما ديقان نديده او قايبا يكيهين ملاها حد هو القلقو كسعر حق اي حقيقوين كوسا افسنا ايان كوفا فاهين دونا هو قاميال سرسرا وكمنا كوحد على الشباب يحبنا كلا يا حد بلابي اني تكوسو ديبان دولادو صماليا دولادو سفافاين يكبحيسي تريده هو قامياش إلا حد يسكسو ديبي كوحد على الشباب وحاكلوه قيبتلان كوفا فاهين دونا وزيركا قاشان لقيا ودن كاسي كينيا آذن بره وكوهان جبي انو اغارسي كبلابي دونا قداها صماليا محو يهي اغارسيقا محو سكالجي دا اي وراكي قدن بي دبكي قصارها بدن صببي اي كاكعي سوق الجوهر قيبتان قلبادان ايان كوفا فاهين دونا صاحب يال سودة وادا مركلي نقو صبيرو قيبكا نقو صاحب بدينا فيسبوك اي يوتيوب كينا قود حيرين حقاك مالي ونكسن بلاها او قدتون كوين اي دقاها قبلادا دحاية سماليا اي هيران ايا او قدن بين حد هشيست قاري بلاها هبر قدر مرصدة اي حواد لي ايا اسبهيسي اي وليب هشيست كارنا كوحد على الشباب حد قاري وحنا موقتين باش ابقال ان هشيست كان شقاقو لحين قار كمينا بلاها صماليات اي دقا قبلادا هيران قلقرود إمرو أبرتماها صماليا لتويرا دا يا كوشي إن كوحد على الشباب أي سعران كدب شروين كدع الدقال لغم غعب ورلوم علي أو دعا قبل كاسي قلقرود أو صدح دان بيل إسوي مدين كدبنا إيقاتين قو آنا إن قودا حامب على الشباب كتاقلوصان إنتو سانت كان لماعنين قبل لدى هيران قلقرود إمرو مركة لجوغا أيضو وصان قايب كاين قبل كشاب يلاحد بحين شركان وامين حساسي أح يا وحا أودحي بلاها برقدر مرصد حواد waxaa sidoo kale ka qayb galay xilbanaan wasiirro iyo masuuliyiin kale oo isla beelahaasi dawladdu ku metela waxaana ku jira gudoomiye hore gobolka Iran Cali Jayti Ismaan iyo xubno kale saddexdan beelood ayaa ku heshiyay in meel ay kaga soo wada jeestaan dagaalka Al-Shabaab isla markaana iska kaashitaan howlgalka lagu xoreynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya ama si kale marka loo yiraahdo Galgaruud iyo Hiiraan xubnaha shirkani ka qayb gala ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah Shabaab ayna si wada jir ah ka qayb qaadan doonaan dagaalka oo guud ahaan boo kooxda laga ciribtiri doono gobolka dhexe oo gobolada dhexe ee Soomaaliya oo Hiiraan ay ku jirto ayadoo iskaashi saddexdan beelood si wada jir ah u sameeyaan waxaana iskaashi saddexdan beelood ka soo koow caawin doona dawladda Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo ah arimo kale oo beelahu ay ku tashanayaan Cali Jayti oo qodobad ka jeedinaya goobta ayaa ka hadlay heshiiskan wuxuuna sheegay in beelaha xawaadle murusada iyo habar gidir ay isku raaceen in si wada jir ah loo wada howlgalo isla markaana howlgalku noqdo mid si wada jir ah dhinacyadu ay u wada fuliyaan asagana uu hoggaamin doono howlgalkaasi waxa kale oo tilmaamay in xilligan la joogaa ay tahay waqtigii la iska dulqaadi lahaa Al-Shabaab aysan jirin sabab ilaa hadda loogu baqo Al-Shabaab ama loo dhuunto asagoo sheegay in loo midoobay Al-Shabaab ay tahay wadada kaliya ee hadda u furan qof walba oo Soomaali ah Al-Shabaab dhowrkii sano ee la soo dhaafay wayna dhibaateen dhibaatooyin kala duwan iyo bulshada ku nool Hiiraan iyo Galgaduud bay u geysteen maanta waxaa la joogaa xilliga aan iska dulqaadi lahayn waxaana hadda ku heshiinay saddexdan beelood inaan iska dulqaadno dhulkeena aan ka xoreyno ayuu yiri Cali Jayti dhankiisa xildhibaan maxamed abuukar jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka qaybna ka ah heshiiska ayaa xusay in go'aankan ay qaateen saddexdan beelood uu yahay mid la isla ogol yahay gabagabadan uu sheegay la isku raacay in Galgaruud iyo waliba Hiiraan oo dhan Al-Shabaab laga saaro si kalena wuxuu u dhigay Hirshabeelle iyo waliba Galmudug waa markii ugu horeysay oo ay si cad u xaqiijiyaan beelaha Hiiraan iyo Galgaruud daga oo ay ku heshiiyeen in ay Al-Shabaab iska saarayaan si kastaba gobolka Galgaruud iyo Hiiraan wali waxa ka socoray guluf xoogan oo kana kooxda Al-Shabaab beesha Abgal shirkani qayb ka ma ahayn lama yaqaan sababta beesha Abgal ay kaga soo muuqan wayday heshiiskan maadaama ay ku jirto beelaha hadda xoreynta wada ee deegaanadooda Al-Shabaab iska saaraya oo gobolka Shabeelaha dhexe waxa ka soconaya abaabul xoogan oo beesha Abgal ay wado oo ay rabto ciidamadeedu markale dib ugu noqdaan guud ahaan ba gobolkaasi Galgaruud oo ay ciidamadoodu ay kasoo bixin waagaanka heshiiskan beelahan ay gaareen habar gidir murso ay wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa dhinaca kale
hoggaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa weli u muuqda hadda inay soo diibayaan wararka ka imaanaya Galgaduud ee Koonfurta Soomaaliya sheegaya in maanta xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay isku soo diibeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Dhacax Galmudug. Xubnahan tiradoodu waxaa lagu sheegay ilaa 30 dagaalyahan oo isugu jira saraakiil ama hoggaamiyaal sarsare oo kooxdaas ah sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku direen in xubnahan ay isku soo diibeen ee fariisimaha aagaga dagaalka ama furimaha hore ee dagaalka ciidamadu ku sugiyeen ayay isku soo diibeen aagga deegaanka lagu magacaabo Bulacle oo bariga ka xiga dhuuso Mareeb. Ayay sodonkan xubnood oo isugu jira askar, saraakiil ama hoggaamiyaal kooxda ka mid ah ayay isku soo diibeen. Saraakiisha militariga oo aan la xiriirin ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhaweeyeen xubnahan isla markaana haatan ay ku jiraan gacanta dowladda. Waxayna intaasi ku direen in la marin doono habraacyada loogu talagalay ee xubnaha Al-Shabaab kasoo goosta, habraacyada loola dhaqmi doono ayay dowladdu ama saraakiishu ay sheegeen in xubnahan lagula dhaqmi doono in la qabta dhaqan celin la geeya kadibna dhaqan celinta kadibna loo soo fasixi doono gudaha dalka. Sidoo kale waxaa raggan ee kasoo baxay Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ay wateen hub iyo waliba sidoo kale qoryo kale ay kala soo goosteen kooxda sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan duleedka dhuuso Mareeb. Sida uu ogaaday Dabaasha TV, xubnahan ayaa ka mid ah ragga kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolkaasi Galgaduud ama hoggaam talayaal ama saraakiil Al-Shabaab ay u xilsaareen gobolkaasi Galgaduud ayaa qayb ka xubnaha hadda soo dhiibay, waxaana hore dhibaatooyin xoogan ugu geysteen dadka ku nool gobolkan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in arintan ay ka hadasho soona bandhigto xubnaha isoo dhiibay oo tiradoodu hadda dowladdu saraakiisha militariga ku sheegayaan ilaa 30. Tani ayaana qayb ka xubnaha kasoo gasay waa xubnaha kasoo tagaya Al-Shabaab iyo inay yihiin kuwa aad u badan, kuwaasoo tiradu ay sii kordhiso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana tani timid kadib cadaadis xoogan oo kooxda ay la kulmeyso iyo howlgal iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya Koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya hadda waxaa ka soconaya guluf dagaal oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, maleeshiya deegaanka ah iyo waliba sidoo kale diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo caawinaya, tan oo qasbi karta kooxda Al-Shabaab inaysan dhulka keenta ah aysan ku sii dhumaalaysan maadaama diyaaraduhu duqeymo ay wadaan. Weli warkeen ayaa saaxiib yaal daawanaysan Aadan Barre oo ah wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Kenya ayaa ku hanjabay inuu ugaarsi ka bilaabi doono gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku hanjabay inuu ugaarsi ka dhana dadka dhaqaalaha ku taageera kooxda Al-Shabaab uu ka bilaabi doono gudaha Soomaaliya marka laga soo tago dalkaasi Kenya. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhiso dhaqaalaha ay helayso. Waliba dhaqaalaha waxa uu sheegay in laga helayo gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in kororka dhaqaalaha ee dalka Kenya ay tahay mid ka wanaagsan kan Soomaaliya, isagoo sheegay in dadka kooxdan dhaqaalaha siinaya yihiin kuwa ku nool gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, uu sheegay in gudaha dalka ay ku ugaarsan doonaan, waan u ugaarsan doonaa argagixisada meel walba, xitaa gudaha Soomaaliya ayaan kula ugaarsan doonaa, waan la dagaalami doonaa cid walba oo la macaamiisha gudaha iyo dibadda oo kooxdaas dhaqaale siisa, waan la dagaalami doonaa, ayuu yiri Aadan Barre. Masar Ducaale ayaa ku adkeeyay in kooxaha amniga ee sida adag ugu shaqeeya in ay adkeeyaan oo ay tallaabo ka qaadaan ninka dhinac walba dhinacyada mintidiinta ay kuwa caawiya, isagoo sheegay in gudaha waddankaasi Kenya hadda ay ka bilaabi doonaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira cid walba oo la macaamiisha ama dhaqaale siisa Al-Shabaab gudaha Kenya iyo dibaddeedaba. Gudaha Soomaaliya ayaan kula ugaarsan doonaa, ugaarsigaas ayaan hadda ku dhaqaaqi doonaa, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga. Waxa uu sheegay in xogayaha difaaca Mareykanka Lord Austin uu ballanqaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonaan dagaalka argagixisada Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba gobolka oo dhan. Waxaa hadda aanu joognaa xilligii kooxdan Al-Shabaab lasoo afjari lahaa. Sirdoonnada Soomaaliya iyo Kenya waxay bilaabi doonaan wada shaqeyn la xiriira gobolka iyo sidii kooxdan loosoo afjari lahaa, ayuu yiri. Hadalka Aadan Barre ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab dhowaanahanba ay kordhayeen culayska xoogan ee kooxdu saaran ee kaga imaanaya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka xuduudda dhaca oo Kenya hadda ciidamo badan ay soo dhoobtay. Warkan kasoo yiri wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Kenya Aadan Barre ayaa ku soo aadaya xilli xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka uu booqasho ku joogo dalkaasi Kenya, isagoo la kulmay wasiirka gaashaandhigga ayna ka wada hadleen howlgallada Soomaaliya ka soconaya doorka Kenya maadaama Kenya ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa saqiray in kooxdu dhaqaale xoogan ay ka heliso gudaha dalkiisa Kenya iyo weliba Soomaaliya, isagoo xaqiijiyay in ay dhammaanba iskaashi sameyn doonaan oo cid walba Al-Shabaab la macaamisha ay beegsan doonaan.
wasiirka gaashaaniga Kenya ayaa sheegay in ugaarsigan ay ka bilaabi doonaan meelo badan oo gudaha Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Kenya ka mid ah. Kenya ciidamo badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana ciidamada lagu qeexay inay gaarayaan 9,000 ilaa 8,000 oo ciidamo ah ayaa la sheegay, kuwaas oo isugu jira kuwa ku jooga sifo sharci ah oo ka tirsan ciidamada ATMIS iyo kuwa sifo sharci darro ah oo ciidamada ATMIS aan qayb ka ahayn laakiin gudaha Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo dawladda Kenya ay ku andacootay inay ciidamo ilaaliya xadkeeda ama xuduudida ay ugu talagashay in Al-Shabaab ay ka ilaaliyaan sida Kenya ay ku andacooto. Wagaag dawadayaal, qaybtan qodobadan ayaa kuwa keenayna saaxiibyaal, qodobadan wixii kale ku soo kordhay wararkeenna kale ayaa naga xasuusinaya galabnimo. Nabadgelyo. Nabadgelyo.